waa warbixin aan ku eegi doono natiijada ka soo baxday taariikhda koox dhidibada loo taagay 30 sannadood ka hor. kooxda ku ciyaarta magaca dawladda hoose ee Berbera waxaa la aasaasay sannadii 1994 waana mid ka mid ah kooxaha ugu faca weyn ee ka ciyaara magaalada caasimadda oo ah jacaylka xuduntana u ah gobolka Saaxil iyo Somalilandba. kooxda degmada ayaa soo martay waayo kala duwan xilliyadii tegay, waxayse xilligan ku jirtaa kooxaha ugu adag ee ku ciyaara magaca horyaalada dalka. xaajadu sidaas oo ay tahay sannadihii dambe waxaa jiray korukac jooga sare geeyay kooxda oo ka dhigay koox aan dhayeel ku qaadan wejiga guuldarrooyinka ee kubadda cagta. kal ciyaareedkii idlaaday kooxda lagu naanayso Clean and Green waxay samaysay waxqabad cajiib ah oo ku aadan horyaalkii heerkiisu ahaa ka koowaad ee Serie A-da. 14 kulan oo ahayd tirada safashada kooxda waxay guul kala baxeen 11 ka mid ah, halka 3 marna ay galeen barbaro dhibcaha lala wadaagay, taasoo ka dhigan in ay hanteen horyaalka iyagoo aan laga adkaan. haddana waa kooxda horyaalkaas ka dhalisay goolasha ugu badan 53 gool oo ka dhigan celcelis ahaan in kulan walba ay dhalinayeen 3 gool iyo ka badan. sidoo kale waa kooxda laga dhaliyay goolasha ugu yar ee tartankaasi waana 12 gool oo keliya. haddaba waxaa jira shakhsiyaad ku suntan guulahan waaweyn ee kooxda, waxaanan ku bilaabaynaa isla kooxda ee tababaraha layliya tiimkan ninka lagu magacaabo Iid Maxamed Cabdi oo hore u helay tartamo ambiitin ah kuwaas oo uu ku soo qaaday kooxaha Burco ee duulista iyo maaliyadda, ayaa markan ahaa jokerka rogrogay hanashada horyaal ee kooxda dawladda hoose ee Berbera. dhanka ciyaartooygana waxay kooxdani waqtiyadii dambe heshay saf awood badan oo ay ka mid yihiin halyeyga ciyaara ee Walay Boso Kora Bexi, Bashiir Musa PM iyo garabka hoose ee Faro Alfich oo lagu daray xidigaha dibadka keenka ah ee Sadiq Yusuf Diiriya Caaqilka, Khalid Salebaan, Bilal Adiso, Isqo Sadrito Maratero, Sekeria Delchir, Omar Ali, Mahad Ramo iyo garabka sare ee Master Channelka. waxaa jira mas'uuliyiin iyagu dhidibo u ahaa dib u dhiska xawliga ku socday ee kooxdan, waxaana horraanqaad u ahaa Maayir Cabdishakuur Maxamed Ciddin oo tacab badan geliyey habsami u socodka howlaha kooxdan, waana mid ka mid ah sababaha ka dambeeyey in xafiiska dawladda hoose la geeyo koob taariikhi ah. dhanka kale waxaa arrimaha aan soo sheegnay ee kooxda halbowle muuqda u ahaa xildhibaane Cali Cabdidheere oo kooxdan geliyey wakhtiga ugu badan, sidaasna uu ahaa guulaha isa soo tarayay ee ay ku tallaabsatay kooxda ku magacaaban tiimka magaalada waa Berbera. si kastaba oo arrin ahaadaba, haddii ay baqadaro bilaha soo aadan Berberi waxay martigelinaysaa koobka horyaalada dalka iyadoo huwan ballan kubadeed oo ay ka haysato mid ka mid ah kooxaha sanadkan ugu awoodda badan dalka waa kooxda dawladda hoose.